kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeena dhacda iyo dhigaal barnaamijkan oo ah barnaamij aalaaba aanu kaga hadalo falalkii tacadiyada iyo gaboodfallada ahaa ee xukuumaddii kristaliska ahayd ee maxamed siyaad barre u geysatay shacbiga reer somaliland sannadihii 80-meeyadii ilaa 90-maadkii toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah oo aanu ku wareysanay ama aanu kaga hadlaynaa dhacdo fool xun oo ka dhacday degmada kalsheekh oo ka tirsan gobolka sanaag sanadkii 1988 taas oo ahayd dhacdo lagu dilay 54 qof oo shiciba oo aan waxba galabsanin dadkaas oo inta laga soo ururiyey tuulada kalsheekh iyo nawaaxigeeda lagu soo guray gaari iska roga ka bacdina inta meel cidlaa la geeyey rasaas oo dalagaga qaaday ilaa ay wada dhimanayaan dhammaantoodba dhacdadaas waxaa isagu keligii ka badbaaday hal nin oo aad barnaamijkan ku daawan doontaan aanu islamarkaana ku wareysan doono hase yeeshee marka hore inta aynaan gaarin ninka ka badbaaday dhacdadan keligii waxa aanu barnaamijka ku soo dhoweynayaa oo aanu ku wareysanaynaa darawalkii waday iska rogada dadka shicibka lagu laayay bishii Oktoobar sanadkii 1988 saalax yuusuf diiriye saalax ku soo dhawow barnaamijka dhacda iyo dhigaal ee horyaal tv asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh saalax waxaa sida aanu taariikhda ku hayno waxa aad ahayd darawalkii waday iska rogadii 54 qof lagu dilay 88-kii tuulada kalsheekh dhacdadaasi bal sidii ay u dhacday aad goobjooga u ahayd nooga waran bismillaahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunyaa wadiin alxamdu lilaah ilaahay baa mahad leh ilaah suurtageliyey inaan maanta halkan kaga hadlo oo aan kaga warbixiyo dhacdada aan goobjooga ka ahaa ee aan ka noolahay ee ilaahay iga badbaadiyey ilaahaasaa mahad leh marka koowaad iyo marka labaad ba ilaahay baan u mahadnaqayaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin iguna simay waqtigan inaan ka warramo mahadnaqa ilaahay markaan ka gudbo dhacdadaasi waxay ahayd dhacda aad iyo aad saameyn badan ku yeelatay maskaxdayda iyo noloshaydaba waxayna ahayd dhacdooyinkii gobolka sanaag dhacdadii ugu adkayd ama ugu foosha xumayd dhacdooyinka ka dhacay anigu waxaan joogay magaalada waxaan ahay marka hore deegaanka elfiman ku noolaa elfin dagaaladii baa ka dhacay waan ka baxay ceergaabaan tagnay ceergaabo ayaa gaari baan watay aanu lahayn dabeedna meel geerasha ayaa gaariga iyo anigaba nalaga soo qabtay annagoo laba gaari baanu ahayn dabeedna ciidanka ay soo raafay waa lay raafay waxaa lay geeyey xero ciidanku degan yahay oo ceergaabo ku taalla xeradaa waxaa haysta nin la yidhaaho korneyl ahoo la yidhaaho kurtin kurtin baa la odhan jiray gaashaanla sar u ahaa dabadeedna wuxuu labadii baabuur annaga laba baabuur baa naloo keenay waana wuxuuna yidhi wuxuu inuugu horreeyey markii naloo keenay na weydiiyey waxay ahayd qolamaatiin gaadiidkan yaa leh oo qolamaatiin buu nagu yidhi waanu isu sheegnay dadka deegaanka degan baanu nahay baanu ku nidhi dabeedna kuwii la doonayay baa tiin buu yidhi deedna wuxuu yidhi kaxaya kaxaysta buu yidhi deedna waxaa ninkaayaba waxaa lagu daray nin sarkaala buu u sii noqday minabad aniga inaan ka horeeyo baabuurkiisa mar walba inaan wadada isagu intaanu wadada marinaan anugu maro wadada oo aanu ahaado nin ka horeeya oo hadday meesha wadada miino ku jirto isaga miinada layskaga eego inay isaga ama ha ku qaraxdo ama ha ka badbaade wadadaasi haddii aan marana waa waxay uga dhigneyd inay furan tahay haddii day miinadu ku jirtana inay aniga ila kacdaabaa barnaamijka loo dejiyey uu ahaa sidaasaa nalooga sii dhigay ninkaayaba gaari nin sarkaali wataa buu usii noqday gaariga kale saalaxaan kaa dhexgalay kaaga mooyaane ciddii wadatay ma garanaysa waan garanayaa gaariga kale waxaa watay odayya inaan isdhalay baa watay waxaa la odhan jiray ciise odayga gaariga lahaa inankiisana axmed baa loodhan jiray allah yarxamu waxaan filayaa waxaan warka ku hayaa inay labadoodiiba dhinteen anigana inan baa ila socday inankii waa nool yahay dabeedna waxaanu tagnay ceelfweyn labadayadii baabuurba ceelfweyn baanu tagnay ceelfweyn markaa dadku waa ka qaxeen dagaalaa ka dhacay ciidan baa degan ciidanku laba jahow ka degan yahay ceelfweyn jaho waxa weeyaan
jahada eelka eelka la yaa elf weyn ba ciidanka infantry ga hidigan yahay een qaybina ciidanka technical ayna wuxu degan yahay dugsiga hoose ee elf weyn waa dhin ay ka dhawlayay wuxu degan yahay magaalada wuxu ka xiga xaga xaga buurta ayuu ka xiga res hoosta agteeda weey qofkii arkay uu garaa arki kara dabeedna halkaas aanu degnay subax walba labadeeda baabuur nin waliba jaha la siiyaa wadooyinka magaalada soo gala ayaa loo saaraa la yiraahdo inta ciidan lagu daro afar tignika ama shan tignika gaari walba lagu daro ayaa la yiraahdo soo miina baadho oo in wadooyinka xalay la dhigo miina la dhigay baabuurtaasaanu horgalaano si aan miinadu ula kicin baanu horgalaa nin waliba juhu qaataa subax walba jahanu u baxnaa subax subaxyada ka mid a ayaa laba jahanu u kala baxnay dabadeedna gaariga anigu jihaadi aan u baxay anigoo nabad qaba baan ka soo noqday gaariga kale jihaadii uu baxay oo la yidhaaho meel la yidhaaho galciidle oo haddana laamigu maro laamiga hadda waddadan laamigu way martaa bohol yaroo la yidhaaho galciidle ayuu ka tallaabay markuu ka tallaabay baa waxaa la kacday gaarigii ka horreeyey gaarigii odaygu watay waddadii uu maray isagu waa gudbay markuu bahosha ka wada tallaabeen baa cabaar markay in yar socdeen ayaa gaarigii ka dambeeyey oo beebee ah ayay miinadii ayay miina la kacday saalaxow gaariga haddii gaarigii weynaa maray meesha oo isagu miina baarka ahaa ma kii ka dambeeyey bay halkii miina kala kacday kii ka dambeeyey oo beebee ah ayay la kacday ciidan badanna way saaraayeen dushay ka saaraayeen marka marna dee gaadiidka gaadiidkan beebeega mara dushay dadku ciidan ka fuulaan oo iska xubays mara gudaha la galaa marka dushana aad bay uga saaraayeen ciidan badan oo aan intii loogu talagalay ahayn baa weliba saaraa marka si lama filaanaba halkaa miino waa ugaga kacday gaadhigii kale wuu istaagay markii gaadhigii ka dambeeyey miinadu la kacday annana xeradii baanu joognay elf weyn baanu markaa joognay markii aanu sanqadhii miinada maqalay ayaa wixii ciidankii la gurmaday oo la yaacay waanu ka soo baxnay elf weyn baanu ka soo baxnay meeshii baanu nimi waxaanu nimi marka adaa soo horgalay sidii caadadahorgalay booshaa la yidhaaha galciidle markii ay gaareen waa la sugay halkaasaa laygu sugay ilan gawaari fudud bay ahayd way iga soo dheereeyeen deedna halkaasaa laygu sugay markaan nimi baa layi soco mar markaan maray oo ka tallaabayna waa laga soo wada tallaabay baabuurtii baan baabuurkii dhaawacay iyo wixii baanu u tagnay waxaanu soo guray dhaawacii baa la soo guray halkii baanu dib uga soo noqonnay labadayadii baabuurba markaanu xeradii nimi taliyihii ciidanka technicada ayaa wuxuu ku dhuftay frimbi siidhi baa fuufay ciidankiibuu isugu yeedhay wuxuu yidhi daroogo daroogo ciidan la yidhaaha baa meesha deganaa ciidanka technicada u wata daroogaa la odhan jiray oo wuxuu ka mid ahaa ciidan dheecaal waddanka ka jiray oo ciidan technicada wata ah ciidankaasuu yidhi daroogo daroogo buu yidhi deedna meeshii baa laisugu tegey inta ayna halkaa dhaafin saalaxo taliyahaa siidhiga afuufaya daroogo u yeedhayay magaciisii waan xusuusanahay cabdi muuse ayaa la odhan jiray nin kabtana buu ahaa dabadeedna waxan waa la yeelay meeluu ku sugayay hadda ma ka horeysa intii xilligaa ka dambeysay mar cabud waaq inuu joogay baan ka warhayay waqti hore oo 94kii meelahaa cabud waaq baan kaga warhayay inuu joogay dabadeedna waxaan waa la yeeray waxa laygu yidhi diyaargaree gaariga waa yahay baan idhi oo adigu ciidan baa lasoo saaray afar gaari oo technica ah iyo gaari laan rovalo oo u wato markaa ninkaa taliyaah ayaan u noqday mina baar usii noqday waxaanu qabanay jihada xagga ceergaabo anu markaa meel lagu socdo ma garanayo jihadii aan u baxay magaalo la yidhaaho kalshiikh magaaladaa kalshiikh la yidhaaho markaanu kooneheeda gelinay baa technikadii kala baxday oo afarta koone isu qaybisay anigana waxa la joojiyey magaalada guriga ugu kooneeya hortiisa kalshiikh intee u jirta elf weyn marka wallaahi kilomitirka ma xusuusto laakiin ma fogo waatuulada ugu xigta waa tuulada elf weyn ugu xigta marka xagga ceergaaba loo baxo marka guriga ugu kooneeya ee xagga laga galo ayaa la joojiyey deedna waxa lagu yidhi gaariga kama degi kartid
inaan gaariga dushiisa la kama soo dayi kartid adoo askari la afar shan askari baan nalagu reebay halkaas aan taagneen waxa la sameeyay magaaladii suwar baa laga qabtay wixii rag ku jiray dad ku jiray baa la soo saaray wixii rag ku jiray baa markaa meel la isugu ururiyay geed hortayda soo yimid muuqdaba markaa geed weyn oo magaalada ku yaalo qurca ayaa lagu ayaa dadkii ragii la isugu keenay ninkii taliyaha baa markaa la hadlay dadkii wuxuu istaajiyay laba nin oo nin dhalinyaro ah dadka wuxuu u sheegay miyad garanaysa ma garan karo waxa weydiiyey ma garanayo hadalku way gaf yar durugsanaa laakiin waxaan arkayay laba nin oo ninna nin waayeela yahay oo da'a ninna uu yahay nin dhalinyaro ah oo naafa ayaa raggii halkaas isugu yimi meeshii lagaga tagay labada nin buu kiciyey xaggaa u baxa buu yidhi intii kalena waa la isku soo fayliyey mid yar iyo mid weyn iyagoo saddex layn ku jira ayaa halkaa hortayda laga soo laygaga keenay deedna gaarigayga baa la saaray dadkiiba waa la soo fayliyey waa la soo dhaqaashay gaarigaa raggii wixii hag ahaa ayaa la soo dumarka waa lasaddex fay baa laga soo dhigay iyagoo saa laysugu soo xidhiidhiyey baa lay keenay gaariga baa la saaro la yidhi fula hareeraha ciidanku ka wadaa gaarigaygibaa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 a
qabsadeen inankaygii oo awl gaariga fudayba gaarihiisa saarana way dhex fariisiyeen inankii gaariga ila socday haa dabeedna waan dhaqaaqnay dheegagay naga raaceen ninkii taliyaha oo na dhinaca galeen haa ninkii taliyaha gaarigiisii isagu hore u sii kaxaystay wuxuu sii taagay meel aan magaalada wax badan ka sii durugsanayn laakiin indhoore u jirta oo waqti hore muddo yar ka hor baabuur barona ay mina kagala kacday oo qolofkii gaarigu sii yaallo halkaa laba sarkaal baa berigaa kaga dhintay kaasuu sii dul taagay intuu qorigiisi la soo degay buu sii dul taagay deedna meeshii baan soo galay markii dheegagaasa askarta iyagu gaadiidku dheegagayga raacayeen meel dhexaa lay taagay xaggaa u kala jeedi buu waa kala jeediyey waan istaagay markaan istaagay albaabka dambe gaariga ayay iska fureen dabeedna waxay dhahaan soo dega gaarigaygii albaabkiisi dambey fureen gaarigu waa gaari iska rogaa albaabka dambe iska fureen dadki waxay dhahaan soo dega nin aan dhallinyaro ah oo aan isku reer celifweyn ahayn oo aan si fiican u garanayo aan isku kacaan ahayn ayaa intuu kor ugu yar hanqaday yidhi waardayna marya nimanka aan la hadal leh ninkaan magaciisa maxaa la odhan jiray faysal bulaala la odhan jiray dabeedna ninkii taliya ahaa cidna ma wada hadlin waxba dalab kale lama samayn baas buu raaciyey inankii hinqaday ee kor isiiloo kacay inuu dego damcay isagoo aan degin markuu saa u hinqaday kor u sara kacay ayuu baas ku furay rasaas deedna madaxay ka goysay deedna isagu ninkaasi rasaasta ma maridina dib uu baxay halkaasu si istaagay rasaastii baan ugu bilaabatay intaan rasaastu bilaaban ba waxaan arkay inankaygii oo ku dhex jira gaarigii dadkii dhex fadhiya deedna intaan la hadlay baan ku yidhi war soo deg saalaxo markay halkaa marayso inankaagii waxaa lagu dhex daray dadka markii hore dushuu xagga sal saaraan jiray fooday bagaaraha maxaa dareentaadu markaa miyaadwaxa dareen ba ay galay odhanayaa waa laydin laynayaa ila nin weyn wadkii waa yaqaan baa la yidhi waxaan nin weyn baan ahaa waxaan dareemay jawiga inuu jawigu bedelan yahay oo deedna la laynayaa baan dareemay dabadeedna waxaan xusuustay waxaan yidhi a meel ku wada dhimateen adigiyo inankaagu deedna intaan inankii la hadlay baan ku yidhi war soo deg markaasaa markuu isyidhi deg baa waxaa joojiyey kuwii ciidankaaba yidhi war joog war xagad usocotaa markaasu yidhi markaasaan ku yidhi war soo daaya inankii gaariga weyaane gaarigu eegayaa gaarigu biyo ku shubayaa soo daaya baan ku yidhi dabeedna inankii ma soo gaadhin xagga dhanka kaleu ka degay xagga isteerinka moya dhanka kaleu ka degay inankii oo markaa taay baangadda shamaraya ayaa rasaastu nagu bilaabatay oo dhacdadaasi dhacday oo markaa dadku ma gaariga dushiisa lagu toogtay fadhiyaan dad sagxadda gaariga bay fadhiyaan aanugunasteerinkan sidaa u fadhiyaa iyaguna sagxadda gaarigay fadhiyaan
صالح دتكم يجوا سك حد قاعد يصير هو فديا وأنقف كده جنب رصاص الغب يجوا رصاص سك حد فديا وأنقف كده جنب نكير وارن دتشي أنا وانا كأقول ري تصالح لغو بحيي إذا كان ما يتكسر ما شو كده حد عاي سك حد ده ده ما ده حيو قاعد بعد بده وصوفني ناي تبى لنا رصاص رصاص تطبق أنا رصاري مدون الساعة برصاص تلقو سعوني سي أنا سك حال كاستيرين كم فديا laba jeerban dib u eegay oo aan dib u halacsaday rasaasto soconaysa mar waxa ay ahayd marka aan inanka ka soo dajinayay marna waxa ay ahayd marka mar nin baa ashaati adimay markaasaan dib u eego isla bal hada hubi ninkaasi ka u yahay dhamaan dadkaasina dad aan wada garanayaa bay ahaayeen dabeedna isna waa lagu aamusiyo rasaastii baad ku aamusay kadib markay muddo nagu socotay 30 daqiiqo ah ayaa waxa dhacday in rasaastii la joojiyo markii la siiyay dad way dhinteen dadkii way dhamaadeen oo isku wada dhaceen ayay joojiyeen rasaastii deedna aniga xaggaygi baa loo soo wareegay daaqada kale la igala hadlay war ma dhimtay war ma waa noolahay maxaa jiray markaas adiga wax rasaas oo ku soo gashay aniga rasaastu way muraayadaasi ka soo jistay dambe qaata hore ka baxay xagga hore ka baxaysay laakiin aniga waxba kuma dhicin alxamdulillaah tabadna waxa la yiraahdo ma dhintay waa balaayay waan ma dhiman waan noolahay ma haddii wad doonaysaa ma koodi markaas ay qurunkan qurmistaan naga dalac qurunkooda tabadna gaadhigu iska rag u ahaa waan dalacay markaa tiin markaan gaadhiga u taagay sidii ciid aan u dalacay markaan haaf dalacay was ka shubmeen dad ilaa waa meed bay u badnaayeen tabadna waan dib aan gaadhiga aan dajiyay markii aan sidaa u dalacay ee aan dajiyay nin baa cagaar dhulka la helay nin nool dadkii kamid ah oo nool anigu cid baa nool ba ismaan lahayn laakiin nin baa cagaha dhulka la helay isagoo nool buu soo dhacay dabadeedna wuu orday dhinacayga oo waliba dhankii anigu istee gaadhigu isteerinka ku lahaa ayuu soo orday rasaas waa lagu ridriday alla si waxba kuma yeelin wuu dhaafay wuu orday markaasaa la yidhi nin baa qabtay markaa nin askartii kamid ah ayaa kalarka ku dhigay nin baa askar kamid baa kalarka ku dhigay kalarka markuu qabtay shaarkii baa u soo baxay oo murxay oo dhiig iyo wax sida dabeedna waa la baxsaday abaar abaar baa la baxsaday gaarigii ninka taliyaha ahaa lagu soo baa la yiri aan ku erino kii baa lagu eriyay kii baa tanki ku qarxay dabeedna gaarigii taliyuhu watay allan rabal buu ahaa uu lahaa xogayaha xisbiga ee degmada cilif weyn xilliga oo ciidanku meesha ku qabsaday buu ahaa dabeedna wuu gaarigii tangiga biyaha qarxay ninkii sidii baa lagaga haray bohol meel bohol ahoo dee dooxa ahoo aad aan meel lagaga dego xitaa lahayn buu iska tuuray isagoo nool ninkaasi ogaalkii waa noolaa waa badbaaday wax rasaas oo wixii gaariga dushiisa ka dhacay kuma dhicin marba waxaan maqlay in isagii maan arag anigu laakiin marba waxaan laygu yidhi xabad baa meelaha ka sindhiidhay markii lasii ordayey waan laakiin wax badan aan gaarsiin waayahay daawadayaal saalax halkaa ha inoogu joogo dib baynu ugu noqon doonaa balse marka hore iminkana aan eegno cabdirasaaq cismaan fadal oo ah xeeldheere falanqeeya arrimaha xasuuqa iyo gaboodfallada ee loo geystay shacbiga reer somaliland waraysiyo fara badan oo arrintaa ku saabsanna soo qaaday oo barnaamijka isaguna qayb ka ah waxa uu arrintan ka yidhi sayid iyo horyaal t v waan u mahadnaqayaa saalax yuusuf diiriyana waan u mahadnaqayaa saalax qisadan uu ka sheekeeyey horta waxay la mid tahay qisooyinkii ka dhacay dhulka waxaana ay inoo muujinaysaa in isirtir ay ahayd oo cid gaara lagu beegsanayay inay ahayd isaga laftiisa dee dareen ahaan nin saddex bilood u afduubnaa ciidan oo minabaadh u ahaa oo subaxii layska horreysiinayay oo wadka ay iskaga ilaalinayay inoo doonayay inuu isagu ku qarxo waddadu maraya horta waa qiso cajiiba weeye qisada labaad ee kale waxa weeye dilkii qayb buu ka ahay oo gaadhigii uu dhex fadhiyey ayaa rasaastii lagu furay muraayadii dambe ka soo golaysa hareerihiisay maraysay taayirkiibay waxa weeye ka banjarisay wuu fadhiyey isagu waanu dhiman uuna meydka iyo dadka la laynayo qayb ka ahaa ta kale iyaduna dee iga baxday waxa weeye guutadan daroogo guutadii ninkii la odhan jiray
laga bacayro u watay ee xasuuq u jeesira ninkii dadka yiri maxaa sugeysaane rasaasta ku bilaabay waa guutadii uu xukumi jiray guutadaas oo filqsanayd marka guutadaas inay wax weeye ahayd guutada dambiyada ugu badan dalka ka gashay cidii ama saraakiilka ahayd ururadeedii iyo kooxaheedii iyo unugyadeedii de waxay noqonaysaa in cid alaaliye ciddii arrimahan dabagal ku wada inay lafteeda si gaara u eegto in hal alaale iyo halkii qofkii ka tirsanaaba lagu arko in dee dadka ku arka ay soo sheegaan in maxkamad cadaaladda timaado oo dadkaas sidaa loo leynayo sidaa ay dad badan sheegayaan ama aniga lafahantaydaba aan xogogaal u ahaa meelo fara badan bay ku filqsadeen balanbale iyo galdogo bay ka howlgelisay muqdisho way idinka sheegayeen inay dadkii jasiira qayb ku lahayd ceeri gaabo iyo ceelafu inay kal sheekh waatan wax ku leynaysay markaa ma waxaa la odhan karaa waxay ahayd guuto mobile oo wareegta oo marba meesha dad lagu leynayo amba wax ka jira loo diro mase khaas bay ahayd waxay ahayd guuto qaabilsanoon iyado beel gaara bartilmaameysanaysay oo si gaara u xasuuqaysay maxaad ku odhan kartaa taa horta saalaxo imika inala fadhiya sida inoo sheegay guuto motorizer bay ahayd oo tekhniko leh dhammaystiran ciidan infantaryana wax weeye leh oo tekhnikada saaran marka de guutada meel dhalaaliya meeshii la doonayo in ama dadka la aamusiiyo ama in la xasuuqo ama meeshii caburini ay la doonayo in la caburiyo ama halkii la yidhaahdo waxa weeye halkaa dadkaas waxa weeye waxay diidan yihiin waxaan lagu hayo guuto lagu leynayo oo dee lagu caburinayo ama lagu xasuuqayo ayay ahayd qodobka labaad waxa weeyaan waxaan waxay ahaayeen wax qorshaysan oo saraakiil kala sarreysa leh ninkan cabdixasan la leeyahay kabtanka ah uu yidhi dadka isaga ugu horreeyo ninkii yidhi war aynu kacno dilay waa laga sii sarreeyey waa kan saraakiisha ka sii sarreysay ilaa jaranjarada ahayd marka wax ilaa iyo socday wasaaraddii gaashaandhigga socday oo ahayd qorshaysan oo ahayd wax weeye wax allaale iyo waxa la kulantaan fasaxba u haysataan bilaa maxkamad haddii ebahay kuu roon yahay isagoo dembi gacanta kula jiriya isagoon kula jirinba dee tusaale ahaan oo kale waxaan kugu soo qaadayaa kuwan muqdisho iyago oo guryahoodii jiifjiifo qaaqaawoon la guray hadda ka hor cabdirsaaqo cabdirsaaqo hadda ka hor dad badan baad wareysatay weli goob jooga sidan saalax oo kale ah oo isagu dee dadkii la tooganayay ku dhex jiray oo aad wareysatay oo la kulantay ma jira may haddaan weliba kuu sii faahfaahiyo dadkii dadka laga laayay baan anugu la kulmay iyo kuwii loo tirinayay inay wax laayeen oo canjeex uu qayb ka ahaa hase yeeshee saalax markuu iminka ka warramayay isagoo goobjoog ahaa oo xaadir u ahaa oo dee aniga dareen gaar ah oo sii damqasho ah anoo marka horeba waxa weeye waxaanu ay dareen igu lahayd haddana dareen gaaroo sii damqasho ah ayay igu lahayd oo dee waa dhacdo aad iyo aad iyo aad iyo aad u naxdin badan qodobka labaad kale su-aal baad weydiisay saalax aad tiri saameyn ma kugu yeelatay waan hubaa inay saameyn ku yeelatay qof intaasu qofuu la dilayo isaga dushiisa lagu dilayay iyo saddex bilood dad la soo ururinaya ama mar meel lagu tagayo waxa weeye lagu qaadayay ama loo kaxaynayo waxa weeye inta la kaxeeyo la geeyo goob oo deetana inta dad lasoo laayo haddana askartiisu fuulaysay iskaragoodiisi dhiigga ka daadanayay shalakhda hayay oo xeradii uu ku noqdo uu inoogu waramay haddii bahay ku ruun yahay dallacii isagii oo xabaddii hareer walba ka martay saameyn uu ku yeelanaysa maskixiyan hadduu dhakhtar tago rehabilitation wuu u baahan yahay oo saameyn uu ku yeelanaysaa oo isaga laftiisa waxa weeye iminka siduu ku nool yahay ay tahay si adag cabdisaqow bal dadka taa sameynayay ilaa aad arkaysa caruurta sideed jirka ah siduu saalax inoo sheegayay dee rasaasta la dhacayay intaasoo qof oo reer miyi iyo dad tuulo jooga iyo dad masaakiina iyo dad shiciba oo qof qulo hubaysan ku jirin intay ururiyeen oo dadkii ay dowladda u ahaayeen ee madaxda u ahaayeena dee baas harcad la dhacay maxaa lagu tilmaami karaa dad noocee bay ahaayeen ma dad xanuunsanayay ahaayeen ma dad cadho fara badan iyo dhibaatooyin kale iyo wax kale gubayaan bay ahaayeen muxuu yahay dadkaasoo kale maxaa yacni dhacdada noocaas maxaynu ku macnaynaa horta dee waa xasuuq waxanu haddii dad inta meel lagu soo ururiyey la laayo iyagoon qoryasidan oo wax weeye ama
iyagu dhufayska soo jiro wax leenaya ama iyagu urursane wax suuq wax suuqa hadaan u gudbo dadkan wax leenaya dadkan wax leenaya rajiim abuurin iyo wax weeye iyo inuu xukunka ku sii haysto inuu dadka gumaado oo in yar oo gol uu soo reebo ayuu ahaa dadkan la adeegsinayna waxay ahaayeen diranayaal bay ahaayeen ama qabiil ha ku diraadaan ama wax weeye amar kale ha ku diraadaan ama isagu ha difaacayo waxaan u haystay laakiin anigu tan ku soo koobaya wax weeye war dhacdooyinkan waa dhacdooyin wax weeye dee muuqdo raadkoodii muuqdo hadday noqoto maamulkan Soomaaliland hadday noqoto iyo hadday noqoto maamul Soomaaliyeed oo dhan si aanay arrintan u dhicin waa in cidii waxan geysatayna maxkamad la saaraa si ka soo socda horan barnaamij horan waan ku wari si cidda soo socotay ku kici karaysa ay uga digtoonaato ama aanay u dhicin hadday ilaa imakada raggii wax geystay ama wax weeye wax loo tirinayo ayaa goobahi siyaasadda dib u soo fuulaya oo doonaya inay xukunki dib ugu soo noqdaan soo markaa ma aha inad geedkii wax leenaya ciinka ahaa inad mirihiisa doonaysa haddana dib u gurato aadan miri xasan oo ah ninkii kaliya ahaa ee keligii ka badbaaday xasuuqii bishii October 18 ka dhacay tuulada Kalsheekh dadkii iska rogada guudkeeda lagu laayay waxa wareysi la soo yeeshay oo ugu tagay goobtii dadka lagu laayay iyo tuulada Kalsheekh wariyahayaga ee degmada Ceelafweyn Mustafa Hanad wareysigii dhexmaray Mustafa Hanad iyo Aadan Mir Xasan waxa uu dhacay sidatan suganahay wadeegaanka Kalsheekh oo hoos yimaada degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag kagana dheeb beegan dhanka bari una jira 30 km dawladdii maxamed siyaad barre ayaa ka geysatay falal bini'aadamnimo ka geystay xasuuq 1988 waxaan uu kuur kale xaaladdii xasuuqii bini'aadamnimo ee laga geystay deegaanka Kalsheekh haddii waxaan u dhaqaaq doonaa barto xasuuq ka dhacay ay ku aasan yihiin 44 qof ee xabal wadareedka loo sameeyay halkan aynu ku suganahay waa deegaanka Kalsheekh ee gobolka Sanaag halkan waxa ku aasan 44 qof oo lagu dalacay iska rogada 1988 halkaas oo kuwaas oo dileen dawladda kaliya dalaskeeda Maxamed Siyaad Barre halkan garbada indii muuqata waxa ku jira 44 qof meedkoodii ugu horan magacaaga ku bilaabaysa iyo sida wax u dhaceen bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa yahay Aadan Mire Xasan marka xasuuqan jeer halkan buu nagu qabsaday Kalsheekh waxaana la dilay 44 baa ku dhintay halkaa annagu waan ka baxay nin kale marka ilaahay mun baa tiiga saarad oo adigu markii ilaahay waxa laga diyeeyey baan ka baxay waan cararay baan tuuna beeriyeriyey dawladdii maxamed siyaad barhaa dee nalinis ee koonfurka lisneed markaa talis koonfur ahaa muqdisho markaa dhaawac baa markaa xabadii dhaawac baa igu dhacay aadtinku kaga dhaxlaa xabadii markaa ilaahay mahadi waa la nahay adigu hadda waana ka yar litiyaa markaa saasay ahayd adiga halkee kaa soo qabteen markaa ku sugnaa markaa soo qabteen magaaladaan ku sugnaa Kalsheekh baan ku sugnaa dhexdeeda dadkana ay ka warwariyeen ragga dadna gawaarina saareen meel magaalada ilaa 3 kilomitir uu jirta ayayna geeyeen oo bannaan halkaasay iska rogadii naga dalleceen isweer rawan naga qabtay xasaastii bay dadna nagu fureen cidina kama kicin cidina kama cararin ilaa aniga mooyaan markii dambe aan jeelaa wacnimada kaga baxay mooyaan aan cararay sidaad markaa uga baxdaad uga badbaadeen adiga gacanta lagugu dhigaa diris kroga nool ku qabto nool ku dalacay sidaad uga baxd waxaan uga baxay markii rasaasta ay lagu fureen annagoo jiifno dul barkan oo ay isweer naga hayaan bay rasaastii nagu bilaabeen markaa rasaastii markii ay rag ilaaday bay isweerkii yimi way noo soo gudagaleen markaasaan anigu jiilo carar way yaryadeen rasaastii way ku qubeen kabacdi bay xabadaas igu dhacday aadinkagaga dhacday dadna waan dhacay markii igama halinay markaasaan meeshii ka kacay waa cararay markaa tog baan kaga adigu markii dambe aan kaga libdhado kaga baxsaday saase marka cid xukuumadda ka socota ama cid dowladda ka socota wax makuu qabataa ma kuu tim
maya marhaba ismaano arag ilaa idinka ku hor mooyee ismaano arag cid hay'ad madax banaan iyo xukuumadda toona ismaano arag ismaano wareysan imanaya arag marka ugu dambeyn xukuumadda Soomaaliland hadir talada hay'ad madaxweyne biix maxaad ka codsanay yey waxaan ku codsan lahaa kulli inuu adigu caafimaad iyo adigu kale galaa wala wala adinku waa dhaawac marmar bay day ku soo kacdaa xafaddu marka je kulli caafimaad iyo adigu in je aan kulli la xiriiraba aan jeclahay saasaan jeclahay waad aragtay in shir jabuuti lagu qabtay waxaan rabaa in Soomaaliland iyo Soomaaliya isku daro midowga Soomaaliland iyo Soomaaliya sidee u aragtaadu waxaan u arkaa je taasi wax suuragalba maaha in Muqdisho la isku daro Hargeysa wax suuragalba maaha wax la iskuna dari maayo dee suuragal maaha taasi waqooyi iyo koonfurta walwal baan qabanayn la iskuna dari maayo qaybtii koowaad ee barnaamijkan oo aad u dheer waxaan jecel lahay inaanu intaa ku soo gabagabeyno hase yeeshee waxa jira qaybo dambe oo barnaamijkan ka mid ah oo aynu ku kulmi doono hase ahaatee qaybtan waxaan jecel lahay inaanu intaa ku soo gabagabeyno maadaama uu waqtiguna nagu ciriiri ahaa barnaamijkuna aad u dheeraa wixii dambe waxaa ku daawan doontaan qaybaha dambe ee barnaamijkan.